magaalada Garoow ee caasimadda u ah maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dhaawacay laba dumar oo reer Soomaaliland ah iyadoona la keenay dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa waxa booqasho ugu tagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabi gudoomiye ku xigeenka xisbigaasi Cabdi Nasir Buuni iyo xildhibaan Mubaarak Wiidhi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco booqashada kadib waxa warfidiyanka si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabi iyo xildhibaan Mubaarak Wiidhi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Togdheer waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxa weeye la isweydiinaya waxa weeye baa ay dambi qutlat maxay geysateen antaas taas waxa ku tusaa anagana lahayn arday bulaynayaa inaga wax ma lahayn waxba dhaweyna waxba soo dhaweyna inanta waxa weli weesxigaan weeye garaad garaad jaamac garaad Ismaaciil garaadka guud ayay isxigaan ee u adeera waxaana uu nabaddu ka shaqeeyay waa ogtaa waa ninkan ilaahay goola waa calaamada nabadda ilaah ku dayda garaada kalena waxa keenay waxa waa colaad weeye colaad dhibaato ma jirto faa'iido ma keento waxaan mar dambe u kala ugu abiil garaynaynaa isamada isaan maxamed saciid isaan ciise iyo dadkii garaad lahayd dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasi ah ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga laba sanado in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 22 sano martida ku ah Garoowe ee shacabigoodu dan u soo wadin ilaas aanu yeeyna kiciyaan buu hoole doonayaan in la iska diido hablaha labada hablood ee mindiya la dhaceen waxaan leenay hablaha ilaahay waxaan uga baraynaa in maartii ilaahay caafimaad siiyo waxa ay u dhaawacmeen qaranka u dhaawacmeen waxa u dhaawacmeen calanka Soomaaliland ma u dhaawacmeen Soomaaliland ayaa runtii ay la joogaan Hargeysa maanta ku sugan aad buu faacay waa ka dhaqtar ka warramayay ee wixii ay u baahdaanna waxa weeyaan qarankoodii iyo dalkoodii bay la joogaan iyaga u qaba waa loo qabanay imkana waa si fiican baa loo dhayay waxaan leenahay hayb laguma noqdo dare ay waxa weeyaan Soomaaliland xuduud bay leeday dadka ku jiraana waa dad reer Soomaaliland ah qofka Soomaaliland diidan ee jooga Soomaaliland macnihii ma aha dhulkii Soomaaliland baa xagga ka tirsan qof Soomaaliland joogaas ayaa mabdiisa meel kale la tagi kara laakiin xuduud Soomaaliland xuduud bay leedahay reer Puntland waxaan leenahay reernimo hawrna isku reer baanne dadka wada reer Soomaaliland ah Soomaaliland baanay ka tirsan yihiin ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisi ka mid ahaa marka waxaan rabaa inaan xaafadda gabadhayda ka warramo gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood laakiin nasiib wanaag meel khatar midna ma jirin waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay waa la wada talay meeshii meel fogna may gaarin mididu gabadhuna imika xaalkeedu saad u socdeen gudoomiyaha soo aragtay xaalkeedu wuu fiican yahay wax khataro ay leedahay oo dhibaato looga baqay ma jirto Yusuf Faisal Chama Hudayfi Somnius TV Hargeysa.